بسم الله وكفى. كسو دوادا اوود قيبسيغا ملتاريغا دولادا فدرالكا صوماليا يررمي لان دالكو وحا اولي هاي شان قيبوت مركا لغا ريبو بونت لاند يو صومالي لان او جمهوريات قون اسو تاق اه وحانا قيبوه اي كليهين سيدا كو قيبتا كوبيا لباتانات فدقيدو يهي دو سمرريب حرونتا قلمودوك استيت لابو قيبتا تدبيا لباتانات فدقيدو يهي جوهر هرشابيل صدح قيبتا لبيا طبانكا ابريل فدقيدو يهي دمايو مقديشو افر قيبتا صدحي افرتانات فدقيدو يهي كسمايو جمهوريات دبراكيسان اميلان شان قيبتا الاحلامات فدقيدو يهي بايدابو جمهوريات دبراكيسان اميلان شانتان قيبوت كولكا لغاربو قيبتا الاحلامات افرتا كالي هالقف اميلان كسو جيده حتا تاليا انو كما اها عكسيقنا قيبتا الاحلامات او كهول غشا غوبالادا باكول شبالادا هوس اي باي ee jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland gutooyinkeeda iyo urradeeda horimaheeda iyo xitaa unugyadeeda waxa badanaa taliyayaal ka wada ah dad aan u dhalan deegaanka una naxayn oo dilaya dharaar iyo cawaba dadka deegaanka ku hadla afka mayga una nasabka sheegta dhulka wabiyada hoggaanada taliska guud ee xoogga federaalka dalka iyo reer Mainland kow taliyaha hoggaanka maamulka lacagta salbalaar beesha madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed labo taliyaha hoggaanka hanti dhowrka salbalaar beesha madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud saddex taliyaha hoggaanka howlgelinta ahna kusimaha salbalaar beesha taliye odowaa Yuusuf Raagi afar taliyaha hoggaanka gaadiidka salbalaar beesha X raysal wasaare khayre shan taliyaha hoggaanka war isgaarsiinta salbalaar beesha X raysal wasaare khayre lix taliyaha hoggaanka wardoonka salbalaar باشا اكس رئيس الوزارة خيره تدباء تليها هجانك عافيماتك سلبالار باشا رئيس الوزارة محمد حسين روبلي سيديد تليها هجانك هبك اي الرصاصتا سلبالار باشا تليها نبطسو جدا فادياسين سقال taliyaha hoggaanka saadka salbalaar beesha X wasiir goodax barre salbalaar toban taliyaha hoggaanka sancada saldheer beesha madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo koob iyo toban hoggaanka taliyaha hoggaanka wacyigelinta saldheer beesha madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo labiyo toban taliyaha hoggaanka dhismaha saldheer beesha madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo saddex iyo toban taliyaha hoggaanka ciidanka saldheer beesha madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo gaar ahaan geddiga waqooyi ee gaalkacyo afar iyo toban taliyaha hoggaanka sahanka saldheer beesha madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo gaar ahaan laascaanood shan iyo toban taliyaha hoggaanka tababarka somalilan beesha boorama lix iyo toban taliyaha hoggaanka xiriirka dabadda hermaylan awood qaybsiga taliyayaasha kuliyadaha milatariga federaalka soomaaliya iyo hermaylan kow taliyaha kuliyadda turksom
saldheer beesha madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo labo taliyaha kulliyadda jaalasiyaad salballaar beesha ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble saddex taliyaha kulliyadda jeneraal gordon reer somaliland afar taliyaha dugsiga jeneraal dhega badan salballaar beesha ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble shan taliyaha dugsiga hiil weyne salballaar beesha ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble lix taliyaha dugsiga ay furugow ama balidoogle walaweyn salballaar beesha ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble awood qaybsiga guutooyinka madaxa bannaan federaalka soomaaliya iyo reer mayland kow taliyaha guutada koowaad danab salballaar beesha ekis ra'iisul wasaare khayre labo taliya ku-xigeenka guutada koowaad danab salballaar beesha ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble saddex taliyaha guutada afar iyo tobanka oktoobar saldheer beesha madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo gaar ahaan reer jigjiga afar taliya ku-xigeenka guutada afar iyo tobanka oktoobar salballaar beesha ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble shan taliyaha guutada gorgor saldheer beesha maxamed madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo gaar ahaan puntland lix taliyaha guutada lixaad ilaalada madax taliyaha guutada lixdanaad ee ilaalada madaxtooyada reer somaliland awood qaybsiga taliyayaasha ururada madaxa bannaan milatariga federaalka soomaaliya iyo reer mayland kow taliyaha ururka soddon iyo siddeedaad taliska guud salballaar beesha ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble labo taliya ku-xigeenka ururka soddon iyo siddeedaad taliska guud saldheer beesha madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo saddex taliyaha ururka siddeetan iyo sagaalaad saadka salballaar beesha ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble afar taliyaha ururka konton iyo sagaalaad gaadiidka salballaar beesha madaxweyne xasan sheekh maxamuud shan taliyaha ururka soddon iyo labaada soddon iyo labaad sancada saldheer beesha madaxweyne farmaajo lix taliyaha ururka afraad danab saldheer beesha madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo gaar ahaan puntland toddobo taliyaha ururka caafimaadka salballaar beesha ekis ra'iisul wasaare xasan cali kayre siddeed taliyaha ururka soddon iyo toddobaad gaashan dhigga saldheer beesha salballaar madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed inkastoo musiibo daran ay ku habsatay saraakiisha iyo ciidanka reer mayland iyo guud ahaanba saami qaybsiga jagooyinka dowladda federaalka soomaaliya haddaba nasiib darrada ugu ba'an waxa ay si gaara uga qabsatay gobolka shabeellaha hoose ee jamhuuriyadda barakaysan mayland oo aad moodid in loogu bursan yahay sidii shinnidu oo kale gumaadkana uu ka soconayo muddada soddonka sannadood taasoo ahba sababtii gardaradii caddayd ee madaxweyne mukhtaar roobow cali abuu mansuur
shirqool loogu soo qafaashay gudaha magaalada Baydhabo gobolka Bay ee Jamhuuriyadda Barakeysan Mainland 13kii Desembar 2018. Haddaba aynu eegno guutooyinka iyo ururada lagu soo dhex daajay ee meydka garaacaya gobolkani Shabeellaha Hoose, taliyayaashooda meelaha ay ka soo kala jeedaan. Guutada lixaad ee qaybta lixdamaad. Kow, taliyaha guutada lixaad General Aden Laba Afle, Salbalaar Beesha Yuusuf Indha Cadde. Labo, banduulaha guutada lixaad Gaashan La Sare, Saldheer Beesha Yuusuf Indha Cadde. Saddex, taliyaha ururka koowaad Laanta Buuro Gaashaan La Dhexe Liibaan Yuusuf Garre oo ku magac dheer Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaan Le, Saldheer Beesha Yuusuf Indha Cadde. Afar, taliyaha ururka Shalambood Gaashaan Le Cabdi Salaad, Salbalaar Beesha Yuusuf Indha Cadde. Shan, taliyaha ururka 25aad Baraawe Gaashaan Le Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, Salbalaar Beesha Yuusuf Indha Cadde. Guutada toddobaad, isbeddello degdeg ah ayaa lagu sameeyey goortii la ansixiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo u dhashay Salbalaar. Shaxda cusub guutada toddobaad ee qaybta lixdamaad. Kow, taliyaha guutada toddobaad Gaashaan Le Carab, Salbalaar Beesha Yuusuf Indha Cadde. Labo, banduulaha guutada toddobaad Gaashaan La Dhexe Salaad Fiiqow, Salbalaar Beesha Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Saddex, taliyaha ururka 54aad Gaashaan Le Cabdalle Cali Mire, Salbalaar Beesha Yuusuf Indha Cadde. Afar, taliyaha ururka 64aad Laba Xidigle Cali Cabdullaahi Hala, Salbalaar Beesha Iimaan Elman Reer Albarakaad. Shan, taliyaha ururka 35aad Gaashaan Le Maxamed Cabdulle Caraaye 44, Salbalaar Beesha Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lix, banduulaha ururka 3aad banduulaha ururka 35aad Xidigle Yaxye, Salbalaar Beesha Yuusuf Indha Cadde. Toddobo, taliyaha maaliyadda guutada toddobaad Gaashaan Le Shandeeye, Salbalaar Beesha Yuusuf Indha Cadde. Siddeed, taliyaha karaaniga guutada toddobaad Xidigle Ilyaas, Salbalaar Beesha Yuusuf Indha Cadde. Sagaal, taliyaha gaadiidka guutada toddobaad Salbalaar Beesha Yuusuf Indha Cadde. Toban, taliyaha xafiiska guutada toddobaad Salbalaar Beesha Yuusuf Indha Cadde. Koob iyo toban, taliyaha hurinta 5aad guutada toddobaad Salbalaar Beesha Yuusuf Indha Cadde. Lambarka 12aad, laba taliye hurin ururka 35aad guutada toddobaad Salbalaar Beesha Yuusuf Indha Cadde. 13, taliyaha hurinta 64aad ee guutada toddobaad Salbalaar Beesha Yuusuf Indha Cadde. Awood qaybsiga saraakiisha danab militariga federaalka Soomaaliya iyo reer Maylan. Kow, taliyaha guutada danab Gaashaan Le Ismaaciil Cabdimaalik, Salbalaar Beesha X Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qayre. Labo, banduulaha guutada danab Salbalaar Beesha Yuusuf Indha Cadde. Saddex, taliyaha ururka 4aad guutada danab Laba Xidigle Maxamed Suleymaan, Saldheer Beesha Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo gar ahaan Puntland. Afar,
taliyaha ururka danab kismaayo ee jamhuuriyadda barakaysan Mainland, gaashaanle xasan ciraaqi saldheer reer jigjiga fiiro gaar ah sarkaalkani xilka waa laga qaaday waxaana lagu beddelay wiil uu axmed madoobe adeer u yahay oo dable ah. Shan, taliyaha ururka danab hirshabeelle saddex digle xasan tuur yare salballaar beesha ekis wasiir goodax barre lambar lix taliyaha ururka danab galmudug gaashaanle mukhtaar beesha madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo guutada 14 Oktoobar oo ka howlgasha gobolka shabeellaha hoose ee jamhuuriyadda barakaysan Mainland saraakiisha kala haysata kow taliyaha guutada 14 Oktoobar gaashan la sare warsame saldheer beesha madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo gaar ahaan reer jigjiga labo beenduulaha guutada 14 Oktoobar gaashaanle cabdi cali raagi salballaar beesha mudane qoorqoor saddex taliyaha ururka 66aad aw dheegle ee guutada 14 Oktoobar gaashaanle maslax saldheer beesha madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo gaar ahaan reer jigjiga shan afar taliyaha ururka 43aad beriire ee guutada 14 Oktoobar saddex digle axmed siyaad salballaar beesha ekis ra'iisul wasaare xasan cali qayre shan taliyaha ururka 53aad sabiid iyo caanole guutada 14 Oktoobar gaashaanle cali cabdi raagi salballaar beesha madaxweyne xasan sheekh maxamuud lix taliyaha ururka 84aad baydhabo tuu ekis jannaale saddex digle cali tikre saldheer beesha madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo toddoba taliyaha ururka 14 Oktoobar marko ee guutada 14 Oktoobar saddex digle cusmaan muuse reer markood Mainland sideed taliyaha ururka 83aad baydhabo tuu ekis jannaale guutada 14 Oktoobar gaashaanle maxamed nuur reer Mainland ugu dambayntii waxaa jira xilal fara badan oo militaris ama qaybsi ahaan looga dhaariyey reer Mainland oo ciidanka iyo dalkuba dad ahaan ay iyaku ugu badan yihiin tiro jagooyinkaasoona aynu ku soo gudbin doono barnaamijyadeena xiga ee warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya afka qalaad loo yaqaana Southern Media Cooperation loona soo gaabiyo SMC haddii uu rabbigu idmo waxaana haatan aynu ku soo afmeeraynaa warbixinteenan military qaybta 12 Abriil fadhigeedu yahay Muqdisho balse meel kale aanay ka howlgelin aan ka ahayn gobolka shabeellaha hoose ee jamhuuriyadda barakaysan Mainland qaybta 12 Abriil kow taliyaha guutada koowaad qaybta 12 Abriil gaashaanle xasan jaamici salballaar beesha mudane qoorqoor labo ee beenduulaha guutada koowaad qaybta 12 Abriil gaashaan la sare qataatow salballaar beesha ekis ra'iisul wasaare xasan cali qayre saddex taliyaha ururka 31aad ceelsiliini guutada koowaad ee qaybta 12 Abriil gaashaan la dhexe hurdaaye salballaar beesha madaxweyne xasan sheekh maxamuud amaba beesha taliyaha ciidamada xoogga federaalka soomaaliyeed jeneraal odowe yuusuf raage wadarta guud shaxda dallacaadaha saraakiisha haatan dowladda federaalka soomaaliya iyo reer Mainland kow salballaar 70 sarkaal labo saldheer 34 sarkaal saddex Mainland 13 sarkaal
أفر رير سوماليلاند لح سركال شن بيش شنات لبا سركال الضبا ننكي سيحدي سيحي سيديبي ودالي بابي ديه جرين ولا القالي يبال أدنى هلاقن مكسومري دي حانتنا الدومر كهي اللو دايو وعنا برنامج كات أتكلا سعوتين ورباهين تكوبة هاوضي كونفورتا صوماليا أفكا قلاد لو يقانو Southern Media Cooperation وربحين تان ميد لاميدا انتا ينو ديب اغا كل ميد دونو وعنو دي كاقة تاقي دونا إذا ما لأي چانتو الفردوس كل الناس تقول لا حول من لا تريقة مهمة وقال لما هذيا إلهي مرقئي أودي أمت مغن سداسي كمير نايتيا كمير نايتيا إلا تريق مهيمة وقال لما ديا إلا تريق مهيمة وقال لما ديا إلهي مرقئي أودي أمت مغن سداسي كمير نايتيا كمير نايتيا قاسي الممنو مرقئي همين إمان كدل شو مالي سنا مشار دامبا مورا الجباني إيمان شو سوغن هالينا ميلتري إيمان جاي سوغن هالينا قاسي الممنو مراقي همين إيمان كدل شو مالي سنغا مشار لامبا مورا الجباني إيمان شو سوغن هالينا ميلتري إيمان جاي سوغن هالينا مسؤول داعتي نقدو داعتي نقنو ايقو عاصمي عنوتي ونبرني اني ملك الهيكي من تريقا وجنو داكي كما مولو ارنادا يهور مارك ديرسيو مسؤول داعتي نقدو أي ألانكا إما بايلا يايو أمارك إما ديدا إما مديدا يو أي ألانكا إما بايلا يايو أمارك إما ديدا إما مديدا يو كاي آلان كاي ما بايلا يايو أمار كي ما دي داي نما دي دايو كاي آلان كاي ما بايلا يايو أمار كي ما دي داي نما دي دايو كاي آلان كاي ما بايلا يايو أمار كي ما دي داي نما دي دايو كاي آلان كاي ما بايلا يايو أمار كي ما
dalkay arankay ma baylaayo amarkii madidayna madidayo dalkay arankay ma baylaayo amarkii madidayna madidayo dalkay arankay ma baylaayo amarkii madidayna madidayo dalkay arankay ma baylaayo amarkii madidayna madidayo.